kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkeenna barkinimo ee jarnalka anfac media. Waa maalinimo isniina, taariikhduna waa 7/1/2020. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaka u safray dalka Eritrea iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi, wararkii u dambeeyey nabadoon Cabdirasaaq Shabeel oo lagu dilay magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray Baar Dheere xilli ay xiisad adag ka taagan tahay halkaasi, maamulka Puntland oo jawaab carale ka bixiyay hadalkii dhowaan ka soo yeelay wasiir Qodax Barre, dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa Somaliland. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna ee daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka safar degdeg ah uga ababaxay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sheegtay inuu la xiriiro kulamo uu Eritrea kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi ee siyaasa Fawarqi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirkaasi saddex geesoodka looga hadli doono xaaladda gobolka iyo dhammaystirka iskaashiga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinnimadii shalay ay taaciyay qabsoomidda kulankani, waxa uuna tilmaamay inuu la shiri doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ee siyaasa Fawarqi. Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku jira isbahaysi saddex geesooda oo ay dhisteen, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax la taaban karo oo ay qabteen. Shirkani ayaa sidoo kale imanaya iyada oo 11-kii bishan uu madaxweyne Farmaajo kasoo laabtay Asmara, isla markaasina uu kulan kula soo qaatay madaxweynaha dalka Eritrea siyaasa Fawarqi. Dhanka kale, faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxay dil habeennimadii xalay ahayd nabadoon caan ka ahaa loogu geystay qayban ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyaduna loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Siicow Shabeelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxo ku hubaysnaa bastoolada oo watay gaariya ay toogasho ku dileen marxuumka xilli uu kasoo baxayay masjid ku yaalla halkaasi. Ila deegaanka ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in dableyda dilka geysatay ay gaari ku hor jareen gaari kale oo uu watay marxuumka, kadibna ay ku fureen rasaasa ka caleeshay qeybaha sare ee jilkiisa, isla markaasina uu geeriyooday isla goobtaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in durbaba raggii ka dambeeyey dilka nabadoonka caanka ee magaalada Muqdisho ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaana booliska ayaa falka kadib meesha tegaya, waxayna habeennimadii xalay ilaa saaka ay howlgallo ka wadaan xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid ay gacanta kusoo dhigeen. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal amniga liddi ku ah oo waayihii u dambeeyey ka dhacayay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, iyada oo muddooyinkii u dambeysay ay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka tagneyd gobolka Gedo, ayaa waxaa maalinnimadii shalay ahayd gaaray magaalada Baar Dheere wafdi ka socda dowladda dhexe, gaar ahaana saraakiil ka socota ciidanka xoga dalka Soomaaliyeed. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka sareeya guuto Cabdixakiin Maxamed Dirira, waxaana safarka ku weheliyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaaliyaha maxkamadda, taliya ku-xigeenada ciidamada dhulka, taliyaha qaybta 43 ee ciidanka xoga dalka, iyo saraakiil kale oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Saraakiishani ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baar Dheere waxa ay kusoo dhoweeyeen taliyaha guutada tobnaad ee qaybta 43 ee ciidanka xoga qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cadow Cutubya, ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi.
taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadal kooban garoonka ka jeediyay waxa uu sheegay inuu jeedka safarkooda baar dheer u yahay oo kurgalida xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo kormeer ay ku samayn doonaan xeryaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaala goobahaasi. Socdaalka saraakiishan ayaa ku soo hadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay dowladda federaalka ciidamo geysay magaalooyinka oo ay ugu horeyso Luuq Ganaane oo ka tirsan gobolka Gedo, loolanka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa salka ku haya hab maamulka degmooyinka gobolkaasi iyadoo ay jiraan guddoomiyeyaal ka amar qaata Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ku loolamaya maamulida degmooyinka ay ugu horeysa baar dheere. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa jawaab ka bixiyay hadalka soo yeedhay maalmihii lasoo dhaafay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Puntland Professor Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaabay hadalkii uu sheegay wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Qoodax Barre. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wareysi u bixiyay maalin ka hor waxa uu ku sheegay in ardayda Puntland aan wax shahaado ah la sii doonin ilaa iyo inta ay ka qaybgalayaan imtixaanka ay qaadayso wasaaraddiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland in ay heshiis ku yihiin geedi socodka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo kan Puntland. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada wasaaradood ay dhowr mar ku heshiiyeen in Puntland ay si madax bannaan u qaadayso imtixaanka ardayda deegaanada maamulkaasi dejinta iyo sixidda imtixaanka isla markaasina deeqaha waxbarasho lagu bixiyo heerarka kala sarreynta waxaana uu soo bandhigay heshiisyo dhowr oo ay horey u kala saxiixdeen. Kow, in Puntland uu madax bannaan tahay qaadista imtixaanka ardayda deegaanada Puntland. Laba, in wasaaradda waxbarashada federaalka ay imtixaanka ku leedahay tala kormeer iyo taageero dhaqaale. Saddex, wasaaradda waxbarashada Puntland in ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiso imtixaankii ay qaaday. Afar, in laga wada tashado sidii loo kordhin lahaa imtixaanka guud ahaaneed ee Soomaaliya. Shan, in la isla waafaqo bixinta shahaadada si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan caddaynta aqoontooda taasi oo ay xaq u leeyihiin. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa shalay sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiir qodax u gebi ahaanba kasoo horjeeday heshiisyadii dhanka waxbarashada ee ay wada galeen Puntland iyo federaalka ayna taasi tahay ogaal la'aan iyo inkiraada. Dhanka kale, dowladda dalka Jabuuti ayaa ka hadashay markabkeedii siday xariga internetka ee maalinnimadii daraato ay Soomaaliland weerartay kaasi oo gebi ahaanba ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi diiday in la mariyo baddeeda iyadoona sheegtay in maamulkooda wax ogolaanshaha aan laga weydiisan. Jabuuti ayaa si cad u sheegtay in xarigaasi loo waday magaalada Muqdisho oo aan loo wadin badda Barbara balse uu sii dhex marayay isla markaasina loo sii jiidayay dhanka magaalada Muqdisho. Ridwaan Cabdullaahi wasiirka isgaarsiinta ee Jabuuti ayaa sheegay in si khaldan loo fahmay arrinkaasi isagoona xusay in xarigaasi uu dhex marayo badda Barbara balse uusan si toosa uga dhacaynin gudaha Soomaaliland. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in arrintaasi ay xukuumadda madaxweyne Biixi si kale u fahamtay isla markaasina ay ka wada hadleen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ayaa maalinnimadii daraato howlgallo ay ka sameeyeen kaga hortagay markabkaasi oo ay sheegeen in sifo sharci darro ah uu xarig ku marinayay biyaha Soomaaliland iyagoona loo sii jiidayo dhanka Soomaaliya. Arrinka markabkaas sida xariga internetka ayaa xiisad cusub ka dhex abuuray Soomaaliland iyo Jabuuti iyadoona dhowaan la filayo in magaalada Hargeysa uu soo gaadho wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka safar degdeg ah uga ababaxay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sii sagootiyay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
فيلا سوماليا يا وجيت كسفر كما دحوين محمد عبد الله فرماجو كشيكت إن الله حريرو كل ما أو إرتريا كل اللي يا هم دحوين هدل كاسيا سياسة فورقي يا سيدو كل رئيس الوزراء هدل كايتو بيا بيا أحمد وراركا يا سيدو كل شيء يا يصير كاسيا سدح جسود كار لوجا هل دون حالة دجو الغير لما يصير كاس كاش يا سوماليا يتو بيا إرتريا رئيس الوزراء يتو بيا بيا أحمد يا مال إني ما دي شلا يا هيت يا قبض مدة كل عقاريا وحاولنا تلمامي إنه لا شريد دون مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا سيدو كلام مدحوينها دل كير تريا سياسة فورقية سوماليا إريتريا يا إثيوبيا يا كوجرا إسبهاي سيصدح جيسو ذا أو أي نستنى بلس إلى يا هدا أي سنجرنا وحلا طبعا كرو أي قبتنا شركنا يا سيدو كلامنا يا يا ذو كو يا طبعا كبش النور مذا خوينا فرماجا كسر لطة اسمه رجل مركزنا وكلنا كل سوقة مذا خوينا هذا الكيريتريا سياسة فورقية دغل كلا فاهين كلا دوانا يا كسو بحي دلبن نمدي حال اهيد نبدون عان كا لوو گيستي قيبا كميد مغالدا مقدشو دلك او امد قرشيسنا يا كنعي حافظ برواقو كترسن دگمد ديني له گوبل كبلادر يدون لو گيستي نبدون لو مغعب جري عبد الرزاق يوسف سيع وشبيل wararka ayaa waxay sheegayaan in koox xaqoo weysna bastoolada oo watay gaari ay toogasho ku dileen marxuumka xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala halkaasii ila deegaanka ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in dableyda dilka geysatay ay gaari ku hor jareen gaari kale oo uu watay marxuumka kadibna ay ku fureen rasaasa ka caleeshay qeybaha sare ee jilkiisa isla markaasina uu geeriyooday isla goobtaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in durbaba raggii ka dambeeyay dilka nabadoonka caanka ee magaalada muqdisho ay goobta isaga baxsadeen إذا ما كان ترسن كوة أما إنك قارها النبوليس كايا فالك كدب ماشا تغيا وحينا بإن مذي حالا إلا ساكا إيها وقال لك وذانا حافظا هدك مذا الدين إلا قبل كبلا در بلسا مجرتو إلا إيا هذا عد أي قعدا كسون ديغانا دل كان أي قيب كان نقول يا فلال أمن قال لدي كوة أو أي يدن بي كدع أي قيب كترسن مغالا دموكتشو danka kale iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay xisad u dhaxaysay dawladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka tagneyd gobolka Gedo ayaa waxa maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Baar dheere wafti ka socda dawladda dhexe gaar ahaan saraakiil ka socota ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waftigaasi waxa hoggaaminayay taliyaha ciidamada dhulka sare ee guuto Cabdi Xakiin Maxamed Dirre waxaana safarka ku weheliyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka saddexaad ilaaliyaha maxkamadda taliya ku xigeenada ciidamada dhulka taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan military-ga Soomaaliya saraakiishani ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baar dheere waxa ay ku soo dhaweeyeen taliyaha guutada tobnaadee qaybta 43aad ee ciidanka xogga qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cadowa cutubyo ka tirsan military-ga Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi taliyaha ciidanka dhulka ee military-ga Soomaaliya Cabdi Xamiid Maxamed Dirir oo hadal kooban garoonka ka jeediyay waxa uu sheegay in uu jeedka safarkooda Baar dheere u yahay oo kurgalida xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo kormeer ay ku sameyn doonaan xariyaha ciidanka xogga dalka ee ku yaala goobahaasi socdaalka saraakiishan ayaa ku soo hadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay dawladda federaalka ciidanka magaysay magaalooyinka oo ay ugu horreyso luuq ganaane oo ka tirsan gobolka Gedo loolanka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dawladda dhexe iyo Jubbaland ayaa salka ku haya hab maamulka degmooyinka gobolkaasi iyadoo ay jiraan gudoomiyeyaal ka marqaata Jubbaland iyo dawladda federaalka oo ku loolamaya maamulida degmooyinka ay ugu horreysa Baar dheere danka kale maamul goboleedka Puntland ayaa jawaab ka bixiyay hadalka soo yeeray maalmihii la soo dhaafay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya wasiirka waxbarashada Puntland Professor Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaabay hadalkii uu sheegay wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Qoodax Barre wasiirka wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wareysi u bixiyay maalin koor waxa uu ku sheegay in ardayda Puntland aan wax shahaado ah la sii doonin ilaa iyo
انت هاي كقب قليان امتحان كاي قاضي سوى سارة ديسا وسيرك وسارة دوح برشد مثلان عبد الله محمد حسن يا شيخ وسارة دوح برشد الصومالية يتم مثلان ان اي شيسكوي هنا قد سعود كتستور ككمل قار كهاي الصومالية يكم مثلان سيدو كلا وسيرك وحاو هذا القيسة انتاسي كدرية إن لبدا وسارة دود أي دور مركوه شيئان إن بطلان أي سي مدح برنانا وقاد إسو امتحان كاردي ديگان ندا ما ملكاسية دجنت إيا سيحدة امتحان كاسلام مركاسينا ديقاها وحبراشو لغو بحيو هيراركا كالاستر رينتا وحانا وصوبر ديگي هشيسيا دورا واي هوري وكالا سيحدان كو إن بطلان ومدح برنان تهي قاد إستا امتحان كاردي ديگان ندا بطلان لبا إن وسارة دو وحبراشو لفطر عالكا امتحان كل إضاية تلكر مير يتاقي رد قال صدح وسارة وحبر شدة مثلا إن أي وسارة وحبر شدة دولة فضر عالك سوماليا أجد بسو امتحان كي قادية أفر إلا غوضة تشهد سيدي اللو كرد إلها امتحان كجود هانت سوماليا شان إلا إزلا وفق بحنت الشهادة دا سيار ديدة سوماليا دا أيو هلان عبد انت قنتو دا تاسيو أي حق ليهن wasiirka waxbarashada Puntland ayaa shalay sheegay in hadalka ka soo yeeray wasiir qodax u gabi ahaanba ka soo horjeeday heshiisyadii dhanka waxbarashada ee ay wada galeen Puntland iyo federaalka ayna taasi tahay ogaalaan iyo inkiraada dhanka kale dawladda dalka Djibouti ayaa ka hadashay markabkeedii siday xariga internetka ee maalinnimadii darato ay Soomaaliland weerartay kaasi oo gabi ahaanba ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi diiday in la mariyo badeeda iyadoona sheegtay in maamulkooda wax ogolaanshaha aan laga weydiisan Djibouti ayaa si cad u sheegtay in xarigaasi loo waday magaalada Muqdisho oo aan loo wadin badda Berbera balse uu si dhex maray isla markaasina loo sii jiiday dhanka magaalada Muqdisho Ridwaan Cabdullaahi wasiirka isgaarsiinta ee Djibouti ayaa sheegay in si khaldan loo fahmay arrinkaasi isagoona xusay in xarigaasi uu dhex marayo badda Berbera balse uusan si toos ah uga dhacaynin gudaha Soomaaliland wasiirka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in arrintaasi ay xukuumadda madaxweyne Biixi si kale u fahamtay isla markaasina ay ka wada hadleen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliland ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ayaa maalinnimadii darato howlgal ay ka sameeyeen kaga hortagay markabkaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ah uu xarig ku marinayo biyaha Soomaaliland iyagoona loo sii jiidayo dhanka Soomaaliya arrinka markabkaas sida xariga internetka ayaa xisad cusub ka dhex abuuray Soomaaliland iyo Djibouti iyadoona dhawaan la filayo in magaalada Hargeysa uu soo gaaro wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Djibouti